يلا ساكا قد هم بعالم كي سلام كلغتو كذي سلاة دعيد ولاد حضايا بقل لال كميدا شعب كوداقن مقالة دا عينبا وحيسوكو صوب بحين قرون كمقالة دا عينبا ييقو قدن يواتيبات كي سلاة دعيد ولاد حضا وحان شعب كي سلاة دلك لقايب قلي معمول كقوال كسرار كوا ديقم دا عينبا يعلماء دين كقوال كسرار ووارين تبا وحا مناسبة داسي خالي برساب كقوال كسرار ما يرك مقالة دا عينبا يعلماء دين كمقالة دارسي ييقو هم بلية سهنية دو دراي دمان ودم مسلمين صحي ميل كستي جوغان مناسبة عيد المسلمون. هذا يوم العيد الأكبر لمن وقف بالأمس بعرفات فحميت فمحيت سيئاته وغفر ذنوبه وخداياه. هذا يوم العيد سعيد وبلوغ القصد لمن كرم سجاياه وحسن نواياه. هذا يوم الفرح والسرور. يبان لسمي قد كذا سان صوت سندل كحبالا أنو قنديني ودل كيلومتر سكويرة ومستقبل كانوا سلين أي سرفي حباله ودوين نحتا كسارة مركز سلاقة ذاتان قد ذا اللو غرشي هادير ايو اللورها رو حبالها كالي انت غرشها سي سعدو لبدا حبالو ذا هادير لدونا يين لهاقاتي اوي حدين ان كلي مركز وغور ريسا مالي عيد اوي ان مركز وغور ريسا وحمد الله هاي عيد مبارك وعاكلون عيد مبارك لها هاي dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin ilaahay sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo markii laga soo dareeray salaadii ciidda ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada caynaba iyagoo salaan iyo sahniyad u diray dhammaanba ummadda muslimiinta ah iyo ehelkooda asxaabtooda iyo qaraabadooda ciidul adxa darteed ciidul adxa darteed uga faa'iideysanaya bulshada ku nool guud ahaan gobolka Saraar gaar ahaan dhalinyarada gobolka Saraar ee sportiga maadaama ay sidoowdi yahay waxa la yeeyay ciid mubaarak meel kasta dunida ka joogtaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysana waxa la yeeyay ciid mubaarak si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo qoyskayga gaar ahaan hooyo day Maria Saalax Yusuf aba Ahmed Awad iyo guud ahaan walaalahay marwadeeda Qadra Jaamac dhamaantiis waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqaalaha caynaba shoobay satarba bismillaahi raxmaani raxiim aan waxaan munaasabada ciid ul adxa awgeed aan halkan hambalyo uga diraya dhammaan muslimiinta kala duwan ee caalamka joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan ugu horeysiinayaa ehelka iyo asxaabtiida oo ugu horeyso iyo hooyada xaalad Cali Buraale marwadeeda qaaliga Asma Xamed oo diray walaalada maahay asxaabtiida ugu horeeyay Xuseen Axmed Cabdi waxaan leeyahay ciid mubaarak كل عام وانتم بالخير ملك استاد عالم كجوكتان مد مسلمين كا وحنا كان هذه هذا السلام يا دمان مدحت قرن كو غوري مدحينا قرن كسومالان يا دمان لا مها دولدا وحنا لاهي كل عام وانتم بالخير هذه هذا بهم هالسنين وحنا السلام يا صحفيين تقرن كا خاصة صحفيين تقر كغيب قلا المقعد عينبا ماليات يا مسلمين تا دلك الدبدي سي دلك بدي سبا كنول gaara waxa salaamayaa inankayga Xamse Maxamed Warsame iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa caashaadan iyo caruurteeda Naruuro Saciid iyo caruurteeda Samee dhammaantood magacyadooda tirin kari maayo inta magacayga iyo muugayga baarkaysaa salaamayaa waan Cali runtii waxaan halkan hambalyo uga diraya ummadda Islaamka meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr waan halkan salaan uga diraya dhammaan shacabiga ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan shacabiga gobolka Saraar waxaan leeyahay markaasii kullu caam waantu bi khayr ciid wanaagsan hooyada iyo aabahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantu bi khayr halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan anigoo ah Dhibaan Xasan Casayr dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka gaar ahaan ummadda sareer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saraar waxaan ku noolahay gobolka Saraar magacaysa Caynaba halkan waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciid ul adxa ummadda islaamka meel walba ay ku ciidayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wasafiya laniid lisafiya qanciye runtabiyaha horta ayaa badda cas 24 tv magaalada caynaba